ururka Somaliland National Awareness oo abaalmarin guddoonsiye dadka ka shaqeeya horumarka bulshada Somaliland ayaa waxay maanta guddoonsiyeen maareeyaha dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi oo ay ku guddoonsiyeen magaalada Hargeysa waxaana ka mahad celiyay shahaadadaasi ay guddoonsiyeen ururka Somaliland National Awareness maareeyaha dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Bismillahir Rahmanir Rahiim maanta waxa sharaf weyn ah runtii in la guddoonsiyo shahaado sharaftii ahayd wax qabadka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Somaliland National Award aad baan soo dhaweynaya shaqadan iyo laftoodu ay xilka qaranka u hayaan runtii waxa la yiri dawaa saad u taqaan ma hawa sida lagu haysto anu ismaan lahayn waxbaad qabatay anagoo waajibaadkay ka duuleynaa اسمان الله وحبات قبطي رنتي لكن آد يا آد أيان غفر حسنة هاي أوار كان ليسي وحناي توصل سام فرس وح أوش الله جسر دفتة إنه أنت كسي داريو مركي الله يرى ليري هاوش أسأله جدون سنة رنتي إن آد بان والله يا أبوه أن حاول حنصير طلب محد دملا مات قاعد سنين ستيج كنا بقولال قفقة في عم بتري هذانا سان هربا وري سال سوها استمع هو سال القوي كان مر لبادي مر استحاد بوحن هذا إلنا يا Somaliland National Award هاوشان أي هيان رنتي أو أن شعلا هاي مر والبلجو بيسكري حقيقة قف كان اللجوء أمانة لطابن كرو آدي آدي مهسنتين. سجام حسين حمسة وو Star TV هرجيسا.